السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسروا وشان كسابتا ملك استاد الدنيا كجوكتان ولكن محمد ومارت محارنا نيش سيد لو سميو سيد لابتوب كذا ويندو 8 او دو ريلات فستا مركا ويندو صبح سنسا ميساج كم حكو قريسا تاسك مانجا قريسا مركا اوكي الايسا اوكي مركا دادو intan dhan aan ku soo baxay markaa waxa ku dhufanaysaa start aba ku dhufanaysaa meesha ku qoran start markaa ku dhufato xaalad dhan aan ku soo baxay laakiin markaa softaya ku soo baxaan mid aan ayaa aan able ku siinaysaa ama aan able ku dhufanaysaa markaa windowgaaga ama laptopkaaga faster ayuu ku noqonaa softaga aan ayaa aan able ku dhufanaysaa waxay ka ahayn antiviruses iyo software aad jeceshahay laakiin software erwin ayaad oo fadhiisa meesha ama ina able ku dhufanaysa midda labaad aan rabnaa ni sheego messageka tigiisa maxaa ku dhufanaysaa power setting sina kusoo baxayaa marka midda balance recommended balance amale kaaga dhigayaan marka midda u fiican waa high performance ayaa ku dhufanaysa meesha ku qoran high performance ayaa ku dhufanaysa marka laptopkaada sida ay fasta ku noqonaya haddii aad isticmaaliso window 8 marka inta ayaa maanta nisu gudbiyay haddii aad channelka cusub tahay please subscribe like plus comment wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ramadaan mubarak